الصمت والشكر. رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. دمان السمدة مسؤولين توجهوا يقدمي قبل كتليا قيبت تليا شكله كسوق قليا شا شرفت له كان عصت هذا أغويه عنك دلني يرى هذا. دمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام هذه أذن غفر حسنا هنا كسوق قلوا حفلة عن قيمها بدن نلكم برتقلية وآه دافركا شركة فريتان كشركة شركة صمتل بدلا ونكفر عسنا هاي إنان دافرو وانقيب كان نغضو برنامج كان دافر كيس صمتل وشركة بلارن سيد لغسو الشركية وباحد الله وقييقة صومالية ودنجوكتة سيد الشركين كوبا حسن ودما بدن او ادونكا كاميدا ا وان كو حنبليينينا وان كو بوغادينينا شقده باحده له اي شعبكا او هايسو بي اديغا قيميغا بدن يو فلينتا اديغدا اي او سمينيسو ان كولي مانتا دافركو waxaa la yiri waa ki labaad oo laga furo budlaan ان boosaas waxa ka horeeyay garow sida hadda la noo sheegay anagu waxaan jecelaan lahayn inkastoo garow ay tahay xaruntii siyaasadda boosaasna ay tahay xaruntii ganacsiga in la horeysiiyo xarunta ganacsiga daafurkeeda dabcan insha Allah waxaan filayaa in isla mar dambe khaladkaas uu san dhici doonin waayo arinta laga hadlay arin ganacsi weeye ma aha arin boolasi oo siyaasadeed buldan waa isku mid لكن مناط ولا كلاليه مناط ومهم إن لكلاليه هنا وواجب ويه مناط شركة صمتل طبعا وشركة سيد الأشياء جيو وهذه جيسا أم أخذ من جيسا شعب كا سومالية أم كارهان هربلا شعب كا وحقوقه تأذيك في عن وحين كقعدة خدمة dib ayay ugu soo noqotaa shacabka oo waxa loo bixiyaa mushaharaad iyo adeeg kale waa circle wareegaya hantida shirkadu oo ah in qofku bixiyo hadana uu qaato waan ku faraxsanahay waana soo dhaweynaynaa ma aha shirkad inay hanti intii qaadato inay ka macaysto dhaqaalaheedii meel kale aado waa dhaqaale shacabka loogu khidmeeyo hadana dib loogu celiyo oo iyagu ay ku helaan in mushaharaad iyo bilal kale ay adeeg kale lagu qabto waxa ka qayb qaadataa samafal badan oo ka jira gobolada Puntland aad iyo aad baa qayb qaadato aan ku bogaadeena waxaan rajaynaynaa insha Allah in si wadaaniin ka qaadashada iyo horumarinta deegaanka in uu agar baxaan sidii hore ay u ahaayeen iyo si ka sii balaaran insha Allah bidillahi kariim wa u duceynaynaa insha Allah kan banigan lahay shay barakeeyo xuntidana u barakeeyo waxaan khayr badan sheerk hantida la wadaago sheerka ay baraka badan tahay walaa duceeyay oo barakeysan tahay waan ku faraxsanahay inay dhaafurto sheerka oo hore aan uga jiri jirin shirkada Somtel waa beej cusub ay hadda furtay weeye waan ku hambalyeynaa waan ku boogaadinaynaa maamulkoodana waxaan leenahay si wada sheerka oo siina balaariya wax qabadka deegaanka iyo horumarkana awalna waa ku hawlanaydeen haddana si hormariya waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dhammaan mulkiilayaasha kambeeniga dahab shiil iyo isku wada jira sida la sheegay hadda waxa la yiraahdo dahab shiil duuduub ama Somtel ahaato ama xawaal ahaato ama iskaasin ahaato waa dahab shiil group weeye way soo istageen waana isku mid waana hambalyeynayaa tubaracada badan oo ka qayb qaateen oo ay ka mid tahay wadada weyn oo boosaaso dhaqaale badan ku bixiyeen haddana waa uga fadhinaa insha Allah dhaqaalihii mid ka sii badan baa insha Allah bismillaah kariim waxaan si mugul leh oo official u daafurayaa xafladan qiimiga badan ee ah daafurka sheerka dahab shiil ee Puntland wallahi wallahu aclam assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh samtel bal shukr